abaariyo biilaan baahsan ayaa ka jira Degano Hosyimada degmada Ceelafweyn halkani waa deegaanka Laastomare oo degmada Ceelafweyn Hosyimada maraanu booqanay waxa deegaankaasi sida ay dadka deegaankaasi noo xaqiijiyeen halkan ugu geeriyooday 3 qof oo islaan ugu dambeysay dadkii halkaasi ugu geeriyooday Macaluul iyo waliba biilaan baahsan oo ka jirta deegaankaasi hayrtulaha deegaankaasi Laastomare ayaa noo xaqiijiyay dadka tira 3 qof oo ugu geeriyooday Macaluul iyo waliba biilaan إسلام عصب محمود لا نحرسته عصب محمود وحي دتكي حولو قبحان يسوي يا حولو قهرين وحي قادن جيرeen raashinka UFP da hay'ada kalena ma arag raashinkina waa laga jaray adigu islaantaasi way xanuunsatay markay xanuunsatayna jal iyo Macaluul bay u dhimatay waa ku weedhashay xaafadaha waa xaafadii ka baxday iyada kaligeed ma aha ilaa 3 islaamood ba ku dhintay labadan week oo Macaluul iyo biilaan dhintay waxaanu dawladana way ogtahay degmada Ceelafweyn way ogtahay waa la socodsiinay waxaanu leenahay madaxweyne waxaanu ka codsanaynaa in dadka gurmad degdega ya biyo iyo baadba iyo xaqraadinba loo soo diro shanta isku reer baan u nahay jaar baan nagaa iyagii waa reeraha iyagii gacalka iyagii ha saddex samoodba Macaluul iyo dayaciyada xuma u dhigteen hadda haraad iyo dayac waa naga batay adduunyada waa naga baxay waxaan nahay dad saabiciyaala in wax la soo gaaro degdega baan doonay geesiisa waxa isaguna halkaasi ka hadlay mid kamid ah 3 haween ay ugu geeriyooday Macaluusha deegaanka Laastomare oo mid ahaan ay dhashay Macaluul away dhow idlaadeen waxa la aasay toddobaad bay kala dambeeyeen haddana waxa noogu daran biyaha saacadii walba way go'an moogta hadda waxa la ku caawiyay 5 booyadood hore haddana booyad baa noo timi booyada waxaanu cabnaa maalinta galanka hore waa magaalo weyn magaaladu waaye aniga hooyaday islaantaas halkan dad magaalada waxay u badan tahay waxay leedahay dad fara badan oo curyaamay leedahay soo hido xoolo ka bixeen dad waalan bay leedahay oo xirxiran oo dad ayaa jaamac islaantii dhimatay baa dhashay waana xanuunsanaya oo abeeso ka cuntay aadi waa dadka miyiga ka soo xirooday oo abeesa adin ka goysay muslimiinta waxaanu ka codsanaynaa magaaladu in badan oo curyaama ama waalan ama xirxiran bay leedahay Axmed Maxamed Cilmi on Cable TV